dadkana waa lagu cunaa bisil ilaahayay wax la barton bisil lahayn baraka yeelan waa salaam calaykum ay wasida yahayn salaam calaykum ay wasida ya nabad salaam calaykum xididkan u soconayo salaad dabadeed sokeeyo sidee tihiin salaam calaykum ay wasida yahayn maxamed hambalyaan sida ahay badiya salaan salaan sida caana iyo malabka u macaan salaan sida cuudka iyo cadarka udgoon salaan buuraha culculus qiimayga la weyn salaan sida wiil la dhalay qaali loo dhukado salaan angaagaxiyo gamashi aan lahayn oo saacaddaad furata qalbigaga salo ka dhaco salaan aad u heshato wehabku kaaga kaco salaan sida wiil la dhalay qaali loo dhukado ayaan ku soo gudbinayaya iga guddo shilcad buureeday biyo shalu ka soo rogmaday shamsadana soo baxdiyo shaca waa baraayay muriyo dahabay malkhabadan hagoogan jiray cirkoo soo horayo soo habeen da'ayay hodanay dal wanaajiyay deeqda iga guddo ha ku raagin jacaylkeen hudheelka quruxdiisa iyo qaabka loo sharaxay safaari quruxdiisa iyo qaabka loo sharaxay xaybadinoo gogoshayay waad salaaman tahay.